بسم الله الرحمن الرحيم محمد عبد هوريه wuxuu ka mid yahay asaasiyaasha dadkii goobjoogga u ahaa Puntland waliba wuxuu ahaa ninkii kaameramanka dhammaan dokumentiyada oo dhan aruurinayay oo hayay oo record gareynayay maxamed maalintaas iyo maanta maxaa ku qiyaas lahayd maalintii la asaasay dawladda Puntland asaaskeeda ahayd iyo maanta oo u taagan tahay bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baan telefishinka Puntland daahir ugu mahadcelinayaa iyo adiga runtii wareysiga aad wareysanaysid daahirow runtii anigu shucuurta hadda ii muuqataa waxay ahayd waagii 98 aanu Puntland asaaskeeda taagnayn waxa la oran jiray yani ayatiinkayga dambe ama aan dhaxal uga tagno dadkayga dambe aan dhaxal iyo dawladnimada uga tagno ay odayaashii Allah u naxariistay ka hadlayeen ama ay markaasi raadinayeen helaan mirihii marka ay waaga beereen mirihii maanta baagas beereen geed ka soo baxay mirihii ka soo baxay waa kuwa maanta Puntland ay arkay marayso horumari maraysa horkacbi maraysa shucuurteeda lama qiyaas karo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad runtii maanta waxa moodaa xasuustayda inta dib u noqdo in waalmahaasi dadku ay dhayal ka ahayd laakiin dhabti maanta la joogo alxamdulillah rabbil caalamiin wax badan baad ka hadlaysay in qad la waayay xataa markii la asaasay Puntland qad la waayay qalin la waayay oo qad la waayay ka waran maanta ma isleedahay dekadatan iyo furitaankeeda iyo himiladan ayaa la gaaraya ما شاء الله آدي waxaan leeyahay maalmihii asaaskii Puntland la asaasay xasuustayda yani qoraalka iyo printingka iyo waxyaabaha maaragtay ma jirin annaga laftiga markaa media idaacada duubaynay accessory ma haysanin oo aan kaamirada accessorygeeda ma haysanin waxay ahayd waxaan magacayna ku soo birinay ahaayeen ninka markaa wax abaabulahayay qalin iyo buug iyo wasiir xafiis iyo ma ahayn maantana jaamacadaha ardayda ka baxday diblomadoodii baa la suubiyaa yani video printing laan iyo printerka maanta iska dhaafay heer jaamacadeed shahaadadooda maanta lagu soo birayo wadooyin iyo jid la maray dekado in la marayo يعني waxa way shucuurtayda yani saan dareemayo maanta si la soo koobi kara maanta aad iyo aad waa iska ilmeynaa runtii markaan fiiriso maanta dekada garaacad baynu joognaa dekada garaacad maadaama aynu joogno wadadii waa aragtaa ballanqaadka madaxweynuhu hadda sheegayo maxaa is leedahay waa ka dhiman yihiin maxaa is leedahay waxaad ku dari lahayd horta aan ku warramay horta garaacad waagii anagu aan nimid oo aan midiyahan u nimid garaacad waxay deganeed buurka kale ka soo guuraysay dhulka buurka masaajidka ka dhisan yahay ka soo guurtay garaacad cusub ay markaa soo degayeen waayihii anagu sagaashanaadkii aanu midiyaha ka duubaynay wixii ka soo dambeeyay marxalado badan bay soo martay marxaladay soo martay waxa kamid sanaamigii iyo dhismi iyo waxyaalo badan bay soo martay iyo maaragtay kalluumaysiga argoosta waaga markii la bilaabahayay waxyaabahaas oo waxyaabaha aanu filim ka qabtay ama aan media ka qabtay maanta keed ku hayo garaacad okay maanta markay su'aashaada aan u soo noqdo anigu waxaan oran karaa tareen baa ka dhiman tareen kaliya alaab ka tareen noo qaada wax kasta waa dhamaadeen waana dhamiyay insha Allah inta kale Ilaahay baan ka baryaynaa inuu dhameystiro aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa maxamed cabdi horeeye ayaa kaasi ahaa